Zunita jaamacadda Camuud Farax ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u shaaciyay bilowga waxbarashada sanadkan ee masterka ee jaamacadda si Farax ee magaalada Hargeysa. Sanado badan oo mas'uuliyiinta sidoo kale madaxda jaamacadda Camuud si weyn ugu fogaanay kobcinta kor u qaadida aqoonta daayarta iyo sidoo kale waayeelka Soomaaliland, si ay ula jaanqaadaan dhiggooda wax ku barta jaamacadda ku yaala qaaradda Geeska Afrika. Oo xilligana tilmaamay aqoon ahaan iyo sidoo kale tay ahaanba in jaamacaddu u babadhigtay dhiggeeda jaamacadaha ku yaala qaaradda Geeska Afrika, aduna bartay heerarka kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda xilligan wax laga dhigto, ayaa waxaa xilligana si xawliya u sii soconaya silaba jibaaridda qorshahan gudigijiska ee mas-uuliyiinta madaxda ku fogayn, kuwaas oo ka soconaya xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee kambaska jaamacadda Camuud ku leedahay magaalada Hargeysa ee waxbarashada heerka labaad oo isoo buux dhaafiyeen boqolaal ka mid ah ardayda halkan wax ku barata iyo kuwa cusub oo dhankooda saakayba fulkii koowaad uu ahaa kulankan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka tirsan jaamacadda, macalimiin qaarkood ka soo socdaaleen dalka dibaddiis ayaa halkan hore ka soo xadray si ay dhankooda qayb uga noqdaan ibafulka koowaad ee sanadkan ee waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud farceeda magaalada Hargeysa. Barbilo waxaa kulankay boofulkiisa koowaad sharaxaad kooban ka bixiyey, isla markaana ereyo soo dhaweynay iyo mahadcelina u jeediyey boqolaal arday ah oo dhankooda Barbilo u ahayd dhigashada waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud farceeda magaalada Hargeysa. Siciid Xasan Habane, hormuudka waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud: waxaan leenahay ardayda cusub soo dhawaada, dabcan sidaa la idin sheegay waxa weeye waxa timaadeen mid ka mid a jaamacadaheennii ugu sumcadda iyo magaca weyna. Jaamacaduhu waxa weeye muddada ay shaqaynayaan waxay helaan khibrad iyo waayo aragnimo iyo waxa weeye wax ay ku kaga horeyn karaan jaamacadaha kale fucooga. Waxa weeye waxaad soo samayseen waa Rais Joyce. Insha allah wixii aa usoo doonateen jaamacadda Camuudna inaad ka heli doontaan haddii la yidhaahdo, oo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnima baan ilaahay weydiisanaynaa, una dadaali doonaa, aan ka shaqayn doonaa idinla, aad nagula shaqayn doontaan haddii la yidhaahdo. Ardayda kale second yearka hadda u gudubtayna iyana waan soo dhaweynaynaa mar labaad inay fasixi kasoo noqdeen iyagoo nabad qaba. Sidaa u idiin sheegay associate deanka Mukhtaar, sanadkan waxa weeye waxaa imika dhammaystirmay oo muddadii la qaadanayay ardayda aan u samaynayn ay ku soo buuxiyaan application formka iyo codsiyadooda ay ku keenaan lix program oo halkan fadhiya oo ardaydoodu ilaa tiro 140 qofa ayaa waxa weeye intii la rabay tiradii la rabay gaadhay. Macalimiinta badankoodi halkaas ay noo fadhiyaan, hal group uun baan maanta macalimiintoodii group. Waxaan ku dadaalaa in program kastaba ugu yaraan laba khabiir aan u keenno program kastaba, inaan laba khabiir u keenno si ay isu kaashadaan. Dhankeeda waxa idana halkaa ka hadashay mid ka mid a gabdhaha macalimiinta ee halkan ku bixin doonaa duruusta kala duwan ee ardaydu baran doonaan. Waxaana halkaa uga jeedisay ardayda weedho kala duwan oo ay si weyn ugula dardaarmaysay, gaar ahaana dhanka gabdhaha oo ay si gaaraneed u soo qaadatay iyadoona xustay doorka la ilmaami karin ee haweeneeda waxbaratay ay ka ciyaari karto horumarka qoyskeeda iyo sidoo kale bulsho goobkooda nool, iyadoona si weyn ugu bogaadisay inay sii laba jibaaraan aqoonta ay baranayaan, iyagoona dhanka kale sii wadaya kobcinta qoyskooda iyo sidoo kale caruurahooda oo ay tilmaamtay inaanay ka baajin karin aqoonta ay baranayaan. Ladies, if you get married doesn't mean that you stop studying. If you become a mother, you should not stop studying. But if you marry us when you're educated, then you're encouraging so many. If you educate a woman, you've educated a nation. Not forgetting the responsibilities that we have home as mothers, you understand? As children. Ugu dambeyna waxaa kulanka si rasmi ah u soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada Dr. Maxamed Muuse Jibriil, isaguna halkaa ka jeediyey weedhe isugu jira duurxul dardaaran iyo sidoo kale waana uu jeediyey boqolaal ka mid a ardayda cusub ee xilligan bilaabaya waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud farceeda magaalada Hargeysa iyo kuwa xilligan galay sanadkii labaad ee waxbarashada isla jaamacadda oo dhankooda si wada jira u dhuganayay dhawaaqyada iyo sidoo kale weedhihii laga jeedinayay isla goobta. Hadda aad la leefaltihiin oo aan ku dadaalaynaa ardayda wax ku barata, haddii ay Kambaala tahay iyo hadday Nairobi tahay iyo hadday Addis Ababa tahay, bariga Afrika haynoo dambeeyay adduunka intiisa kale itaalba weli inama gaadhsiin. Sida waxaa laga yaabaa in qaarkiin international agencieska u shaqeeyaan ama NGOska oo tagtaan, haddaad naga weydaan waxa halkaa lagu baranayo, haddaad halkan ka weydaan annagaa dembigaa qabna oo aad nagula xisaabtamaysaan. Marka waxa weeye halka aynu kaga beeganahay
وإن نقول سكتر كاس وحبرشرة عافمات كلفتيسة وحين أوصل صار أرضي دي عافمات كشقين لهيد وقوة ورابيين لنا ولو سنة ده هنضم بي أرضي الدوسية سرقة صباح داي آدو ليتان وأرضي الدوسية ده وصل لك تاي آدو ليتان أو بهان تاي وح لقي بدله وأيهين قوة إنجا إنا ورابية حدنا إنجا أنت إتال كينا النجوى حنضيار لنا هاي إن هدي كورس ويك تهينا سيدي للربيع دو قاعدته وهي كونتنت كيل الربيع إن يدسو قاعدين وأنو راح صارتنا معلنك وأنو كده بشقينا أردت أن قار بوقته ويدينا كورس أول لين كيل بهي أنو أقدقنا هاد أرد وحوي معلنك كل إحدى أنو جيت كسو علينا كل جوا وحوي يعني وحبد يجي كري ويان إرينا أون بدلا فيصل محمد آدم في صفيفة تي في كسومالي كيبل هركيسة.